kulanti wanaagsan daawadayaalkuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Garan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qorqor oo bilaabay fulinta amarkii xukuumadda ee doorashada aqalka sare iyo guud ahaan doorashada federaalka Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo iyo olole doorasho oo durbaba ka bilowday magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Lafta Garan oo gaaray magaalada Baydhabo. Haddaba sidee ayay wax u socdaan? Goorma ayay bilaaban doontaa doorashada aqalka sare? Xogo iyo warbixinno ayaan idinkaga soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada la xiriira. Madaxweynaha Galmudug oo beeniyey in dowladda dhexe ay kula heshiiyeen qabashada doorasho aysan qayb ka ahayn maamulada Puntland iyo Jubaland, odayaal dhaqameed uu istaagay xalinta khilaafaadka ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Dani iyo Axmed Mudoobe oo isku dhinaca, dowladda federaalka Soomaaliya oo war lama filaan ah ka soo saartay maleeshiyaadkii mucaaradka taageersanaa ee dhoolatuska ka sameeyey dowladka Muqdisho, iyo shirkadda Twitter oo ciqaabtay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud kadib isbeddel uu ku sameeyey ciwaankiisa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah waa galab Talaada 12 bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2022. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaada dib u dhiska dalka inagu ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantiina taasna la faantanay, fadlan la faafiyo wararkan oo gaarsiiyey saaxiibadiina adinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Waxaan ku horeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku soo kordhay xaaladda doorashada iyo guud ahaan ismarwaaga doorashada ka taagan ee dalkeena Soomaaliya. Aan ku horeynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib kulamo uu uga qayb galay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in Lafta Garan kadib laabashadiisa Baydhabo uu si rasmi ah u gudageli doono maamulkiisa doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa hore loo qorsheeyay inay noqoto maamulkii ugu horeeyay ee bilaaba doorashada dalka, gaar ahaan tan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Garan ayaa qayb ka ahaa doorashada ku dhawaaqista ee hirgelinta doorashooyinka ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli uu wali jiray khilaafka ka taagan hannaanka doorashooyinka ee ay dowladda dhexe wado. Sidoo kale Lafta Garan ayaa qaatay doorka dhexdhexaadinta isaga oo la xiriiray hogaamiyaasha Jubaland iyo Puntland, balse weli ma jirto arrin la isla meel dhigay. Filaa Soomaaliya ayaa isku dayaysa sidii doorashada dalka ee 2022 looga bilaabi lahaa saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Si kastaba, xaaladda dalka ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana weli walaac muujinaya midowga musharaxiinta ee ka qaybgalaya doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo. Dhanka kale, waxaa birito la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug uu isna tago madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaare Qorqor. Axmed Qorqor oo markaasi sheegay in dhinacyada oo dhan ay heshiis diideen kadib markii uu dhexdhexaadintii uu waday ee soo afjarantay ayaa la filayaa inuu Dhuusamareeb tago, waxaana wararka hoose aynu helaynay sheegayaan in Dhuusamareeb ay ka bilaabanayso doorashada aqalka sare. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo ayaa hadda laga dareemayaa dhaqdhaqaaq iyo olole doorasho oo xoog leh, iyada oo musharaxiinta aqalka sare ay durbaba iska xaadiriyeen caasimadaha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Wararku waxay sheegayaan in guddiga doorashooyinka ay saacadaha soo aadan iclaamin doonaan jadwalka doorashada aqalka sare, kadibna ay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ku dhawaaqi doonaan liiska musharaxiinta aqalka sare, kadibna ay gudageli doonaan doorashada. Arrintani waxa ay imaanaysaa xilli musharaxiinta mucaaradka ay si weyn uga biyo diidan yihiin hannaanka doorashada oo ay sheegayaan in aanu ahayn doorasho la wada ogol yahay oo dhinacyada oo dhan ay ka qaybgalayaan. Laakiin arrintan dadka wax falanqeeya waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uga gol leeyahay in uu doorashada bilaabo inta aanu muddoxleedkiisu dhammaan, isaga oo arrinkaas markaasi ku muujinaya in dalka ay doorasho ka dhacayso, doorashona ay socoto, islamarkaana muddoxleedkiisa inta aanu dhammaan ay doorashada dalka bilaabatay. Dhanka kalena, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaare Qorqor ayaa iska difaacay eedeyn uga timid musharaxiinta madaxweynaha gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha Jubaland oo sheegay in uu ka been sheegay waanwaan uu ka dhexwaday madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxa uu ku dooday in ay jireen mas-uuliyiin ay ahayd in uu markaasi kula laabto jawaabta lana wadaagay, isaga oo wax lagu xumaado ku tilmaamay in madaxda uu ka midka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay iska eedeeyaan isagoo uun keliya. Waxa uu kaloo meesha ka saaray
in lagu dhawaaqo qabashada doorasho ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubaland waxaana uu sheegay in marnaba aysan maqlin meelna aysan kula heshiin in doorasho ee Puntland iyo Jubaland ay ka maqan tahay ay ka qayb galaan ama la qabto BBC da isagu wareysi siinayay ayaa Ahmed Qorqor waxa uu sheegay in madax uu ka mid yahay dowlad goboleedyada ay markaasii ee qaateen doorkooda dhexdhexaadnimada Ahmed Qorqor ayaa lagu tirinayaa inuu ka mid yahay dadka sida aadka ugu ololeynaya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku soo laabto talada waddanka isla markaana uu aad arinka ugu ololeynayo dhinaca kale qaar ka mid ah salaadiinta Puntland ugu horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa la sheegayaa in madaxweyne Farmaajo ay wada hadleen boqorka iyo salaadiin kale oo hoggaaminaya ayaa qaadanaya door ay doonayaan inay ku dhaweeyaan iskuna soo dhexdhexaadiyaan dhinacyada Puntland iyo Jubaland oo dhinaca iyo madaxweyne Farmaajo arintan ayaa waxa la sheegayaa in ay tahay mid muhiim u ah howlaha doorashooyinka haddii dhaqankan ay ku guuleystaan dhinacyadan ay isfahansiyaan waxa ay ka qayb qaadan doontaa in doorashada ay si degdeg ah ku qabsoonto waddanka oo dhan ay uga dhacdo weli waxaa jira in dhinacyadu isku fahmi laayeen Boqor Muuse dhawaantan waxa uu la kulmay Puntland iyo Jubaland madaxweynayaashooda waxana ay u sheegeen inay diyaar u yihiin inay wada hadal dhinacyada oo dhan ay ka qayb galayaan ay ka qayb galaan oo ay madaxweynaha waxa ay isku hayaan madaxweynaha qaranka ay isla fahmaan arintani waxay u baahan tahay in dhinacyada oo dhan ay markaasii tanaasul muujiyaan si dalka ay doorasho uga dhacdo beesha caalamka ayaa iyaduna sidoo kale waxa ay muujinaysaa cadaadis xoog leh si dhinacyada oo dhan tanaasul looga keeno isla markaana doorashadu ay u bilaabato iyadoo la isla wada ogol yahay saddex arrin oo waaweyn ayaa la isku hayaa xagga doorashada waa arrinta gobolka Gedo qadiyadaas oo dowladda federaalka iyo maamulka Jubaland isku hayaan arrinta labaad waa arrinta doorashooyinka Soomaaliland iyo guddiga doorashooyinka Soomaaliland loo asteeyay iyo arrinta saddexaad oo ah xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo la sheegayo inaanu noqon karin xubno dhexdhexaad oo musharaxiinta mucaaradku ay aad arrinkaas u dhaliilsan yihiin si kastaba ha ahaatee dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in wax kasta ay diyaar u tahay inay saxdo laakiin mucaaradku aysan rabin in dalka doorasho ay ka dhacdo wixii warar ku soo kordhay arrimaha doorashooyinka la xiriira wararkeena dambe ayaan ku soo gudbin doonaa dhanka kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay ciidamo abaabulan oo la sheegay in ay ka hortagayaan in doorasho aan loo dhameyn lagu qabto magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala oo soo saaray war qoraal ah ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha ciidamadaas oo si aad ah muuqaaladooda loogu baahiyay baraha internetka Al-Cadaala ayaa ugu horeyn sheegay in ciidamadaasi aysan ahayn kuwo kasoo horjeeda doorashooyinka dalka isaga oo sheegay in ay yihiin waxyaabo beer abuur ah oo farimahaas lagu tilmaamay sidoo kale waxa uu intaasii ku sii daray in muuqaalka la soo bandhigay aanu hadda la duubin isla markaana ciidamada ka soo muuqday aysan ahayn kuwo markaasii fallaaga ah muuqaalkan maalmahan la wareejinayay baraha bulshada ciidamada ka soo horjeeda doorashada la sheegayo waa been abuur sal iyo raadna ma lahan muuqaalka la isticmaalayo ma ahan mid hadda la duubay ciidamada ka muuqdana ma aha fallaago ayuu yiri Al-Cadaala wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqay warbaahinta iyo dadka kale ee wax faafiya inay ka fiirsadaan fariimaha ay la wadaagayaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwooda been abuurka ah ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in muuqaalka la baahiyay uu gaf weyn ku yahay ciidamada iyo shacabka isla markaana loo baahan yahay in aan la hurin colaad aan meeshaba uulin hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo oo saacadihii u dambeeyay muuqaalka ciidamada abaabulan lagu baahiyay internetka kuwaas oo saraakiisha hoggaaminaysa ay ku goodinayaan in ay tallaabo qaadi doonaan haddii la qabto doorasho hal dhinaca oo aysan dhinacyada oo dhan raali ka ahayn ugu dambeyntiina shirkadda Twitter ayaa ciqaabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii bartiisa Twitterka isbeddel weyn uu ku sameeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo Twitterkiisa ku sameystay FB oo uu ka soo gaabiyay former president oo Xasan Sheekh Maxamuudna ku xujiyay ayaa bedelay waxaana uu ka dhigay FBD ayuu tiray Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka dhigay taas waxay keentay in calaamada aqoonsiga ee verified ka laga laabto isla markaana uu ka mid noqdo dadka caadiga ah ee Twitterka isticmaala taas oo hoos u dhigaysa sumcadda iyo maqaamkii uu lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arintan ayaa si weyn looga falceliyay baraha bulshada waxay ku soo aaday xilli Twitterku ay dhawaantan ciqaab adag ku soo rogeen madaxweynaha waqtigiisa sii dhamaanaya ee Mareykanka Donald Trump intaas ayaan ku soo gubagabeynayaa barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya tan iyo kulantada dambe saaxiibyaal nabadgelyo.